Soomaalinimo Axad ah taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bishii May sanadka 2019. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta golaha ku yeeshay kalfadhiga shanaad kulankiisii shanaad. Ajendaha kulanka ayaa maanta ah dhageysi warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay hogaaminaysay guddoomiyaha guddiga Marwo Xaliime Ismaaciil Ibraahim. Guddiga ayaa Golaha Aqalka Sare ugu warbixiyay heerka ay marayaan howlaha guddiga ee u diyaargarowga doorashooyinka 2020 iyo waxyaabaha ugu baahan qaranka heer federaal xildhibaanada si dalka ugu dhacdo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020. Intaa kadib, xubnaha Golaha Aqalka Sare ayaa su'aalo ka weydiiyey guddiga warbixin ay jeediyeen, iyadoo intaa kadib uu ugu jawaabay guddiga su'aalihii la weydiiyey. Waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Marwo Xaliimo inayna siiso warbixinta. Waad mahadsantid. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marmooyin, waxaa sharaf u ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka inuu maanta hor yimaado Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marmooyin, anigoo ka faa'iideysanay fursadan, waxaan maanta rabaa inaan kaga warbixiyo heerka ay marayaan howlaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee diyaargarowga doorashada 2020 iyo waxqabadka u baahan in madaxda qaranka ee heer federaal xildhibaanada golaha shacabka sanatarada aqalka sare iyo madaxda dowlad goboleedka inay u suurto geliyeen si dalkan uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020. 2020 waxaan u leenahay baarlamaanka waxaa la dhaariyey 7-ka Diseembar 2020. Halbeega cabirka markastana waxaa meesha laga qaato waa baarlamaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad qodobka 1-1-1-ga ee dastuurka ku meelgaarka ah, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa loo aasaasay maamulidda iyo maaraynta doorashooyinka qaranka. Haddaba guddigu si uu u fuliyo waajibaadkiisa dastuuriga ah ayaa waxaa uu dadaal dheer u galay in uu fuliyo howlaha loogu diyaar garoobayo qabashada doorashooyinka ina soo haya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo si gaar ah ugu mahad celinaya madaxda heer qaran, golaha shacabka, aqalka sare iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago heerka diyaar garowga iyo waxyaabihii u qabsoomay guddiga ee aan hubo in ay suuradagelinayaan inay doorasho dhacdo 2020 in dalkan laga qabto doorashadaas. Mudanayaal iyo marwooyin, taasoo kasoo bilaabanaysa 2017-kii kuna dhammaanaysa haddii Ilaahay uu na gaarsiiyo idankiisa 2021-ga. Qorshaha shanta sano wuxuu ka kooban yahay 7 ujeedo oo istaraatiijiyo oo mid kasta leeyahay howlo ay fulinteedu leedahay waqti cayiman iyo goobo cayiman in la gaarsiiyo awood sharciyeed u suurta gelinaya qabsoomidda doorashooyinka. Guddiga in la gaarsiiyo awooddaas, awood uu ku qaban karo doorasho, waa midka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye in la dhiso awood ku filan guddigu si uu u fuliyo barnaamijyadiisa. Midka saddexaad, in la helo codbixiyaal xog ogaal u ah xuquuqda iyo waajibaadka ay leeyihiin, in codbixiyaal la diiwaan geliyo, codbixiyaashaasna inay og yihiin xuquuqdooda iyo waajibaadka ay leeyihiin. In la diiwaan geliyo dhammaan codbixiyaasha, qof kastoo doorasho galaya waddankan in loo diiwaan geliyo, markii la diiwaan geliyo kadib inuu qofku doorasho geli karo. Kan shanaad, in la nidaamiyo xisbiyada siyaasadeed, musharaxiinta
warbaahinta si loo hubiyo inay qayb walba ay doorkeeda qaadatay. In la gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah kuna dhacda si nabad ah. Doorashada 2020 waxaa ku sii lifaaqan doorasho kaleeto oo ah buuxinta kuraasta ka banaanaata golaha shacabka oo iyadana ah noogu jirto howlgalka doorashada. In la sameeyo qiimeynta doorashada kadib waqti ku habboon. Doorashada markay dhammaato, doorasho waa dhammaataa, la kala taga ma aha. Waxaa qorshe kale leedahay iyadana oo ah in la qiimeeyo doorashadii la qabtay waxay ahayd sidee u dhacday, maxaa la qabtay, in research laga sameeyo arrimahaas oo dhan iyadana ugu dambeysa oo doorashada kadiba. Mudane guddoomiye mudanayaal ii maryooyin, guddiga howlaha istaraatiijiyada waxaa mid kasta uga qabsoomay waxyaabaha soo socda. Kow, in la gaarsiiyo awood sharciyeed u suurto gelinaya qabsoomidda doorashada. Guddigu waa inuu helaa sharciyo doorashada, sharciyo salkeeda ku fadhidaa, inuu helo sharciyo uu ku qaban karo doorashadaasi. Guddigu waxyaabaha u qabsoomay qodobka istaraatiijiyada waxaa ka mid ah diyaarinta xeer hoosaadyada, habraacyada, siyaasadaha iyo qorshayaashii looga baahnaa in ay hagaan howlaha maamulka iyo maaraynta doorashooyinka. Waxaa kale u qabsoomay ka qayb qaadashada dib u eegista sharciga xisbiyada, iyo guddigu wuxuu ka mid noqday guddi loo soo xilsaaray markii la daraafgareeyey sharciga doorashooyinka in farsamo ahaan la fiiriyo wixii laga sixi karo iyo wixii lagu dari karo. Guddi farsamo oo la sameeyey uu ka mid ahaa. Wuxuu baarlamaanka sagaalad soo saaray sharci lagu dhisayo gudiguna uu ku dhaqmaayo. Kuma jirto kamana mid ahaa inuu sharciyada soo unkumo. Guddiga sharci uma laha, awoodna uma laha inuu sharci soo unkumo. Marka sharciga doorashada dastuurkuna ma sheegayo, sharciga annagana lagu dhisana ma sheegayo inaan sharci soo unkunno oo soo abuurno oo soo daraad gareyno. Sharciga sida dastuurku uu ku qoran yahay oo adinkaba aad ka warqabtiin, sharci waxaa soo abuuri kara ama hay-ad dowladeed oo wasaarad ama baarlamaanka naftiisa aa samayn kara. Labadiina ma nihin annaga. Sharciga doorashada waxaa soo daraafgareeyey oo sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha markay soo daraafgareysay, wada tashiyay ka sameysay, waxaan ka mid ahayn guddigii farsamo ee la saaray ee wax ka fiiriyey oo wixii ka qaldanna ay u arkayeen guddigaas inay qalad yihiinna ka saaray, wixii ka dhimanna ku daray. Qodobka labaad waxaa waaye in la dhiso awood ku filan guddiga si uu u fuliyo barnaamijkiisa. Istaraatiijiyada labaad waxay ahayd in guddiga la dhiso. Guddiga isaga oo isu diyaarinaya sidii uu u gaarsiin lahaa dhammaan dalka howlaha doorashada waxaa u suurto gashay furitaanka xafiisyada guddiga ee dowlad goboleedyada dalka. Dowlad goboleedyada dalka waxaan ka abuurnay xafiisyo, waxaan qaadanay shaqaale noo jooga hadda. Kordhinta howlwadeenada shaqo ee guddiga, xarunta dhexe iyo xarumaha dowlad goboleedyada. Tayeynta xirfadaha iyo aqoonta howlwadeenada guddiga ee arrimaha maaraynta iyo maamulidda doorashada. Diyaarinta agabka adeeg xafiiseedka guddiga. Diyaarinta qorshayaasha howlaha. Kobcinta khibradda iyo aqoonta guddiga ee maamulka doorashooyinka, iyada oo guddigu xubin ka noqday ururo doorashooyin oo caalami ah iyo guddiyo fulin korjoogteyn ee doorashooyin heer caalami ah. Qodobka saddexaad, in la helo codbixiyaal xog ogaal u ah xuquuqda iyo waajibaadka ay leeyihiin, waa qodobkii wacyigelinta. Kadib daraasad iyo la tashi badan oo lala yeeshay bulshada rayidka, bahda waxbarashada, warbaahinta, haweenka iyo dhallinyarada ee heer federaal iyo dowlad goboleed, guddigu wuxuu ku guuleystay inuu dhammaystiro soona diyaariyo arrimaha soo socda. Koo, wuxuu diyaariyey qabyo qoraalka, xeer hoosaadka, wacyigelinta codbixiyaha. Siyaasadda wacyigelinta codbixiyaha. Manhajka waxbarashada codbixiyaha. Hagaha tababarayaasha wacyigelinta.
قرشياش التلمامة يا هنانك اللومر يا دمان أولا لها وعي قلين تعود بحيها الدلكة قرشها وذا شقين تقودقة يا دنيا ياش ترتيجي دواية قودقة وحيابها أو كقبت قرشها وليت كان محاكمة أه قوانك قاردة نوع الديوان قلين تا دراسة إيا وذا تشي دير أولا ليا شدمان بلشدة الصومالية قبرادة أرمها دور شوينك إيه دانياياشا كدب قدو قوحو قوان سدي إنو ديوان قليا عد بحيها دورشادة لابقون إلا باتنك لو أديك سدو نوع ديوان قلينتا بايوميتريك ريجستريشن إيه لو يقان آلد أقوان سيغ وجيغ قفكا فيس ريكونيكشن أفكا قلاد الويرا سيدي إذن كاقعد قضب كاس قدو دراسادو سو سمي أساق إقبرك الإسلا سميين waxaan fiirinaa habka ugu roon noocida dadka loo diiwaan galiyo waa saddex mid waxa waa in buug lagu qoro oo register lagu qoro midna waxa waa in maalinta qofka uu codeynayo la qoro midna waxa waa in aalad biometric ah qalab in lagu diiwaan galiyo in Soomaali maadaama dagaal ka dhaceen maadaama trust is aaminidi ay aad u xumaatay in qof kasta uu shaki qabo gobol kasta uu leeyahay aniga tiradeedu waa intaas annakeega intaan waa annakeega intaan waa oo aanan census na kala qaybinay oo noo cadeynay tirada aan ku kala noolnahay sida ay tahay waxay keentay in aysan is-aaminaad dhicin waxa kaliya marka ay isku raaceen madaxdii dowlad goboleedyada ururadii bulshada maxuu ahaa shacbiga intiisa badan intii aan la yeelanay wadatashi daraasadaas markaan sameynayna qof kasta wuxuu aaminsanaa diiwaangelinta midka ugu dambeeya inuu noqdo oo ah midka biometriga oo qalin wax lagu qoray aan la aamini karin register lagu qoray la isku aamini karin taasaa marka nagu qasabtay inaan qaadano biometriga qodobka labaad habkan waxaa lagu xushay si loo xaqiiqsado in muwaadinka sharciga xaq u siinaya diiwaangelinta doorashada in loo helo aqoonsi ay adag tahay in la minguuriyo oo ku saleysan aqoonsiga wajiga waxaa kaloo nooca lagu doortay iyada oo la tixgelinayo sahlanaanta hufnaanta waqtiga iyo qiimaha uu ku kacayo qodobka kaloo laga qabtay arinta diiwaangelinta waxaa iyadana xusid mudan in daneeyayaasha xisbiyada siyaasadda iyo maalgashayada maalgeliyayaasha ay aada uga raalli noqdeen kuna bogaadiyeen guddiga xulashada nooca diiwaangelinta waxaan la yeelanay shir weyn xisbiyada ku meel gaarka ee jira oon usoo bandhignay habka aan dooranay iyo sida uu yahay aadayna raalli uga wada noqdeen qodobka xiga waxaa waaye oo aan ka qabanay diiwaangelinta asteynta goobaha diiwaangelinta codbixiyaha guddiga waxa uu daraasad iyo tirakoob iyo asteyn hordhac ah ku sameeyey degaanada dalka ee noqon kara xarumo loo asteyn karo diiwaangelinta codbixiyaha isla markaasna loo isticmaali karo xarumo codbixin waxaana hadda guddigu ku howlan yahay hubinta aan guddigaas isu aragno waa mahadsantihiin waxaan rabaa intaanan ka bixin inaan idin baro waxaan qaadanay diiwaangeliyaha xisbiyada waxaana u qaadanay nin la yiraahdo maxamed cumar axmed haydara waa kaasa waxa waaye diiwaangeliyaha haydara waa nin la yaqaano oo aad wada taqaaneyn kulligiin waxa waaye diiwaangeliyaha xisbiyada xisbi haddaad diiwaangelinayseen barasho wanaagsan haydara waa kaasa aada iyo aada idin salaama hal dardaaranaan idin leenahay haddaan guddiga doorashooyinka nahay yaanaan noqonin kuwo kala maqan oo isku maqan oo haddana lagu maqan yahay waa mahadsantihiin qof iyo cod waxay ahayd marka hore amniga inaan ka hadalo sanduuqa bakaaro la dhigayo ama sanduuqa la dhigayo suuqa xoolaha ama sanduuqa madiine la dhigayo sida loogu cadayn karaa sidaad ugu diyaarisay su-aashayda labaadna waxay tahay maxaad ka samaysay weli lama samaynin diiwaangelin ma naqaano intay tahay dadka muqdisho keliya ku nool iskada gobolada way dhici kartaa in lamala awaalo oo la dhahdo waa qiyaas isku celcelin waa intaas
من الرسول جدبين ديوان جنيت دبتها مركز هذا كله كرئيسة أمنيكي كويد ولا شقين ديوان جنين السمينين هذه ديوان جنين السمين دت كنت يهين عن ولي الرسول جدبين وأن أغانينا دقف بكو تلقلين أنا هدى حل دباني مينا نقدار ربا ما أقانا تدك إي عضين دونا مرا دقف يعد نقطو تدك إي عضين دونا ما أقاني تيهين يا إنتو قفن هيلي كرو بكوست تدك إما ديوان كشانا تلبان ويدين قدومي أنا حيتهاي دورشوين كسومالي لان حل دبانا دك صوبحيا سيدادو تلقى شي قرشها مركو ركامار مغلين وربحين تادا موغنكو مقرنا مركا إيقا قدودة هذا قرشي ساي واد ما تنتي هنيغا دقمدا دادك اي دقيهين اما ان متلو عيل دير يا دردر ايو ما اهان حر او وان اغن هايو مانا تي كرنو مانا نغلا سو دوران كرا ديغانا كاليتو ومارك تاي او قلمدو غان كسو جيدايو قلمدو كتر سنو nabada way jiraan oo waa sax laakiin waxa laga laga yaaba qabiilka aniga aan ka dhaso oo kursigeeyga xaq u leh inaysan ba aq laga aqoonba markaan meesha ka dhex sheego marka se ay ku suurtagalaysa deegaanada dadka qaar ay mateleen aniga aan kamidahay in la nabadeeyo dadkii deganaay hadana dib u dajin loo sameeyo wax la baro codeyn la baro la diiwaan geliyo anigani aan doorasho meeshii aan u tago sidee ku suurtagalaysa in 2020ka een ma aragtay doorasho qof iyo cod ay u dhacday ayada hooshaas oo dhan ay taalo aad uma santeen een waxaan weydiinayaa een gudoomiye gudida een diyo een xiteed doorashooyinka een doorasho qof iyo cod iyo wadankan hadii ay ka dhacayso asxaabina ku tartami doonto een waxaan ognahay in dalka marka doorasho ka dhici doonto saddexdeedood oo siman buu dalku leeyahay anaga waxaan aaminsanahay barless baan hoos hal hay'ad baan naga maqan waan hay'adii garsoorka doorasho haday dhacdo wadankan ka dhacdo oo doorashada lagu murmo yaa kala saari doono asxaabta yaa ummada Soomaaliyeed garsoor noqon doona ma gudida garsoor noqon doonta ma maxkamadii dastuurka ahayd ma jirto oo dadkan wuxuu kala sheegi lahayd yaa keeni kara in ummadan iyo asxaabtan tartamaysa ay kala furdaamiyaan waxaan aaminsanahay ma jiro marjici aanu laabaneynay maanta wadankeena waxa ka jirta maxkamadda sare oo kaliya maxkamadda sare waxa lagu madaxweynaha magacaabo inkastoo ni dastuur ay ahayn madaxweynuhu soo magacaabo marka xisbiyadu ma ku kalsoonaan karaan gudoomiyaha maxkamadda sare oo madaxweynaha dalku magacaabay anigu waxaan aaminsanahay kuma ka toosan kalsoonaan karto xisbiyada iyo ummada Soomaaliyeed binda waxaan gudida ka rabnaa intaan qof iyo cod ku celcelin in badan war dalkan cidii marka doorasho dhacdo loo laaban lahaa ee wax u kala sheegi lahayd ilaa hadda nabaydaan sheegin kalsooni inaan ku qabi karno doorashadan ama garan karno saan ugu qabi karno because maba garanayno cid garsoor noo noqon karta ma gudida garsoor noo noqonay ma maxkamadda sare garsoor noo noqonay ma garan karayno ilaa haddana noo xaqiijin cid garsoor noo noqon doonta maadaama anaga nahay dad doonaya inaan dalkan xildhibaano ka soo noqono ama maskabiye ka sareeya aan rabno oo dad naga midi ku jiraan inay rabaan oo asxaab dhammaanteen aan asxaab baan ka watirsanaa gudidu waa inay noo cayintaa cidda noo xaqsoonaysa doorashada markay qabtaan waa taas waa koowaad talabaad waxaan aaminsanahay gudidu markay doorasho meel deegaan doorasho tagayso si aan ku naqaanay ma garan karo anigu nidaamka iyo gudida madaxa banaan ee maxay hetay Soomaaliya qaadatay waxaan ognahay goob doorasho marka la tagayo asxaabtu waa inay goob joog ka noqotaa goobta doorasho gudida waxa rabay inoo cadayso goobaha doorasho ee iminka noo sheegayeen ee ku qoreed warbixintooda ma la socdeen asxaabta maanta diiwaanka gashan ee aan noo sheegaysaan ma idin la og yihiin talaabadii la qaadayoba waa inay asxaabta maanta dalka ka jirta iyo gudidu ka wada socdaan laakiin haddii gudidu keligeed tagto deegaan hebel baan tegey hirshabeel laan tegey south west baan tegey jubbaland baan tegey ma garanayo anigu waxay keeni doonto waxaan u maleynayaa caqabad inay keeni doonto doorashada waxaan higsan doono inay dhici doonto aadan idin salaamayo maadsantii walaashan muna iyo zamzam hal qodob ay isla lahaayeen waa qodobka goobaha aan nabadda ahayn si looga codeynayo horta waxaa laga codeynayaa meel allaala meeshii Soomaaliland waa gelaysaa markaas qodobkaas meel allaala meeshii la tegi karo oo cod laga bixin karo heshiiskii baydhabo lagu soo galay sharciga doorashooyinkana ku qoran
nidaamka doorashada iyo habka doorashada nidaamku wuxuu noqonayaa la dhahay ismatalaada isu dheelitiran proportional representation habka doorashada iyo meesha layska dooranaana waxaa laga dhigay hal Soomaaliyo dhan hal single constituency hal meelaa laga dhigay qabiilo lama dooranayo degmooyin lama dooranayo qof degmo kasoo baxay lama dooranayo waxaa la dooranayaa xisbi xisbigaasna wuxuu ka furan yahay sagaal gobol oo Soomaaliya ka mid ah ha ahaato Soomaaliland ha ahaato Soomaalida kaleeto sagaal sideed iyo tobankii gobol ee Soomaaliyeed sagaal gobol oo ka mid ah qofka Soomaalilanka xisbiyuu ka noqonayaa xisbiyuu samaysanayaa xisbigaa sagaal gobol uu geysanaya iyo ka badan meeshaasaana xisbigaasaana lasoo dooranaa xisbigan Soomaalilan keliya kuma jirayse qof kasta qabiil kasta oo Soomaaliya ku jiraay maadaama la yiraah isu dheela tirnaadaana xisbi la wada leeyahay oo Soomaali wada leeyahay meeshaas waxaa ka bilaabanaysa isu imaashihii Soomaaliya oo dad kala duwan ay wax wada leeyihiin ee wax wada samaysanayaan dad kala qabiil aan leh markaas kala duwanaansho kale ma jirto ay wax wada samaysanayaan doorashada noogu xigta tan hadda waxaa la leeyahay isu dheelitirnaato tan ku xigta markaasay degmo iyo gobolba haday tagto waxay ahaanaysaa xisbigaas oo lagu wada jiro inuu noqdo waxaa doorashada galaya Soomaali inta doorasho geli karta intaasana inta kala mathalayso haddaa hadda dhahna doorashada heer gobol aan ku qabanayna ama heer degmaan ku qabanayna dhulka nabadda sideen ka yeelaynaa magaalada Muqdisho oo intaasoo tiro la eg oo aan haysanin representation see laga yeelayaa muxuu ahaa IDB-yada meelaha faafsan see laga yeelaa barke meelaha ay joogaan waa looga diidaa inay codeeyaan meesha markii degmo degaan laga codeynayo waa laga diidayaa IDB degaan kala leedahay ord aad kasoo caday oo qofkaaga soo dooraa la leeyahay Sool iyo Sanaagan ognahay oo khilaafaad uu ka jiro see laga yeelaa Soomaaliland see laga yeelaa arrimahaasoo dhan marka ay arkeen qoladii sharciga diyaarinaysa doorashooyinka bulshadii kalena ay soo gaarsiiyeen qodobkaas waa la isla arkay in maanta hal meel uu noqdo qofka Soomaalilanka xisbiyuu ku jiraa xisbiyuu leeyahay Soomaali gobolladeedu meesha uu rabo uu xisbigiisa ka furanayaa meeshaasaana ah xisbigaas laga dooranaa mana aha inuu Soomaalilan keliya yahay qofku qof kastoo Soomaali aha ku jiro xisbigaas hadduu saas ugu jiri waayena annaga ma rajis garaynayna ma diiwaan gelinayna uma ogolaanayna inuu doorashada marka waa single constituency iyo representation kii oo ah doorasho deegaan doorasho hal ah oo Soomaaliya oo dhan wadanka dhan ah iyo muxuu ahaay isu dheelitirnaanta loo siman yahay maahad mastalaada isu dheelitiran labadaas nidaam aan qaadan waxaan u qaadanayna waxaa waaye annagoo fiirinayna Soomaaliland annagoo fiirinayna muxuu ahaa gaalkacyo khilaafka ka taagan annagoo fiirinayna muxuu ahaay xamar representation la'aantiis annagoo fiirinayna goobaha al-shabaabka uu haysto hadda aan nabadda ka jirin tan kale hadday waxaa idiin sheegay khudbadeeda inay ku jirto in la diyaarinayo guddi isku dhafan oo task force ah oo ka shaqeyn doona security iyo elashanka goobaha la tegaayo meesha la aadayo inay nabad yihiin in la tegi karo sida loo xiraayo nabadgelyadeeda guddigaas nagala talinaa oo nagala shaqeynaa oo dad badan ay ku jiraan tan nabadgelyada marka iyo Soomaaliland oo isla socoto saasaan ka idin goobaha oo la tegaayo oo la sameynayo diiwaangelinta qiyaasta xisbi ma samaysmine oo hadda maba jiraane diiwaangelinta la sameynayo maxay tahay siday noqonaysaa see loo qiyaasaya tiro maa lahaaya ma intaasaa la leeyahay waxaa la diiwaangelinaa qof kasta oo Soomaaliya oo buuxiya shuruudaha diiwaangelinta markaan soo saarno xeerka xeerka diiwaangelinta codbixiyaha sharciga doorashooyinkan waa sheega asagana qofka doorashada geli kara qof kastoo Soomaali ah annaga maanta ma wada haysano ID aqoonsi ma wada lihin warqadii dhalashada ma wada haysano
ان قف دوكيومنتي غاس هاي او دهاي انتانو سوماليا جيرتو ما جيرتو قف كاستا او سومالي امانتو خنو يها سومالي نو يها ولا صديقانا دغاندي مركان تغنا اي غوبها مركان تغنا ددكو وا صديقانا و خي شك غلنا ايدنا خير على لا سو سارا سيده لا ييلايا حدو قف كشك غلو انو سومالي يها وخا لا سمينا خير خيرلك مركان دياريناينا ما ان انا انغا كليان دياريناينا xisbiyada stakeholder ka noogu dhaw ayaga ayagaan la fariisaneena war xeerkan aan rabnaa inaan sameeyno xageen u jeheena sideen u sameeyna qayb ay ka noqonaayaan la tashigaasi tan aan gelineyna hadii Ilaahay jira marka qof kasta oo Soomaali ah meeshu jooga loo haddii eel tahay iyo haddii magaalo tahay meeshu jooga laga codeynayo laga diiwaan gelinayo hadii Ilaahay jira een zamzam waxay ka hadashay een dhulka horta ah iyo saaru cadeena eelbuur eel dheer iyo eelbuur iyo meelo lamid ah iyo dhul badan ay jiraan waa mid aan dhahayna single constituency xisbiga galeysa xisbigaas intaas oo gobol u tagaaya xisbigaas codadku soo helo kursiga ku heleysa meesha xisbigaas uu kaasi boss ka heleysa maana zamzam kursigeedii halkaas la dhigo waceysla iskale waceysla kaliya doorana ma aha Soomaalidana ku dooranayso Soomaalidana ku dooranayso xisbiga la dooranaya hadii ilaahay qabilka meelaha laga rifooyay kamid tahay doorashada oo rifmay oo haray ilaahay idinkiis aan waxayna tiri walaasheen in maxuu aha Nuura seeku suuraysa maxkamadda dastuuriga bal ma hayaa horta waxa aqrisaa walaalay macaane sharciyi lagu dhisay gudigan sharciyiga gudigan wuxuu u yahay wixii lagu dhisay iyo waxa uu ka shaqeynayaa in aqrisidan jeclaan laha qodobka 14aadna fiire gudiga wuxuu leeyahay asaga wuxuu noqonayaa gudiga xalinta khilaafaadka gudiga naftiisa noqonaa aqri gudiga khilaafaadku noqonaa doorashooyinka inta badan go'aanka kama dambeysta gudiga iskale intii dacwo ka timaadana maxkamadda ay qusaysaa iskale maxkamadda ay qusaysaa waxay noqon kartaa maxkamadda gobolkaas waxay noqon kartaa maxkamadda sare maxkamadda dastuurigana iyo dhismaheeda iyo sameyntooda adinka baarlamaan u ah laakiin doorashadu kuma xirna maxkamadda dastuuriga kuma xirnaanayso sharciga dastuurkeena wuxuu leeyahay inta ay maqan tahay maxkamadda sare ka mas'uul ah oo fulinaysa hawsheeda si aad u qeexan yahay hadii in Ilaahay inkiis u yahay laakiin doorashada waxa iska leh xalinta khilaafaadkeeda gudiga iska leh gudiga dhexdiisa laga sameynaya dad qubraha oo Soomaaliya nagala shaqeyn doono asaga yeelna wixii ka baxsan arimo waxa jira oo aan balaga dacwoon karin oo doorashada ah iyo arimo laga dacwoon karo arimaha laga dacwoon karana waxa ay wixii aadaysa maxkamadda ay qusayso maxkamadihiina waa jiraan maamulintiin een asxaabta ma idan la tagtay goobaha asxaabta goortay hadda goobaha tagaysay lama joog hadda waa la soo cajinooyaa intaas oo goobooda jirta intaas oo goobodan helnay inta ay ka dhaxeysaana ah dhaw ka tashan doono isla cayimi doono isla sameyn doono laakiin hadda ma la wada yaaci karo qorshaha la soo sameeynaa qorshahaas laga shaqeynaya saabta agentiga yes goobtu wuu tagaa wuu soo arkayaa ma goobtan ma jirto ii way jirtaa markaas ay iimaan kareysa laakiin markii hore bal goobti hal soo cayimo oo hal keen hadii Ilaahay jira ayimaadii aan ku jirnaa daraasadii aan ku jirnaa oo goobihi aad aan baan sintii waa ka wada jawaaba oo maleena ama wax ka booday maatan ugu dambeeya waxaad noo sheegtay xisbiyada country in marayaan oo hadda isku meel gaar ah ay ugu jiraan wiil waa sii socdaan gudiga doorashooyinka qaranka ee madax banaan shaqadiisu waa un xagga sharuucda iyo sidii u qaban lahaayeen doorashada waaye laakiin dadhinta iyo jeheynta iyo qaabeynta iyo amniga iyo taabgelinta waxa iskala dawladda federaalka xukuumadda ayaa iskala sidii hadda nolo sheegay ama xilliga nal dheetada 28 bisha December waa in 26 bisha December 2020kan anagaan doorasho u dhaqaaqan maanta nal dheeri maanta ka horeysa waa anagaan doorasho u dhaqaaqan waay
من المغطى هذا أساساً في حكومة دم المغطى الله وكون يحاسى هذا توم بجميع نمرينا حكومة دم ولي ما يعدين الدور شد واحد تاي إقاب كاي تاي يحل قد عيس ولي لما عدين ما يشي يك هذا مد الله بعد وسان ورقة منه شركة كده عجر ولرب إني فلقس وقصة قصة بحور قصة بح ولوكس وكل التجيل ودول قبلت يدولو دمان تفضل على كوان أركين حالك مر مش مريس مدن قدومية سيء الصورة جليس أذن كان نيد في عمد شيء سان نيدين وفي عنتاي وسقطي في عنا ودان لكن سيء الصورة جليس حل جد وأساسين إن دور شذي دعيسة ما دام ولي حكومة دي مدحون رسالة أن لقى هينن حل جد وقت فكست كأي دور شذي دعيس تسؤال شسؤال طلبات حن ليه هاي وحتى النشنة دعيسة أو هل ملا يعط كأي كود دعيسة حزب أنت أصحاب فربنا وحقيب جلسة سهل كاسمرك أمن غير يكلسوني ذا إصدار ضربة دعكرة لكن وضنا يفرتك وضع هايان قفل بحر وكرسي زي مقصان وربا هل كاسي كلسون لو هل كرا هدانا ديجان دورش الآذينين وأنا ماشي اللي أنا قرر أن تجينين أما دولقات اللي قصوا دورتي أن تجينين ولي هاي وبطل قطوري أربط لقطة رأيته كرسي جاية وحود حيا الله ماشاس حسب كترسنا ليه سين ومن كرا أما سين شعب كله عدين كرا دورشاس إني سيز لقطة كي يودع كرت وهذا ما سين سلام عليك وحكي أنا هو استاج وحاول له الريموت رنت كوات وحاول حزبية أيا إزديوان قليه وحضر كيسا قف مع حزبي وضو oo diwaan gelina oo shahaado la seenaya conditionka iyo shuruudaha lagu diwaan geliyo xisbiga ee muxuu yahay oo ayaa raba gudiga in uu nooc adeeyo arinta kale waa runteed waxa way waxa hagaay siyaasada hagaaysa gudigu waa farsamo siyaasada wixii ay dajiso shaqadii uu ku qaban lahaa asaga farsamadii uu ku qaban lahaa diyaar baan u nahay biyo laakiin waxa laga rabaa waxa weey siyaasadii hagileed in la dajiyo oo la sameeyo oo labada gole iyo xukuumadu arinta ay iska kaashadaan si kale ah waxaan filayaa in ay dhahayn gudiga waanu ka guureynaa arinta qabiilka haddana waxa la sheegay in deegaan doorasho la sameeynaayo oo cod lagu bixinayo 4.5 ma waxaa loo baxayaa meel sidii hadda ninkii odayga senatorka igu horeeyay uu ku yiri meel aan mugdi ah oo waxa ka soo baxay aanan garanayn baa doorasho lagu qaba mise 4.5 waxaa looga baxayaa wax cad oo clear ah oo one man one vote midda labaad dastuurkii one man ha ويا ون من ون وات سكت صحب هل هل غفي عط ليا لوجو جوريا مسمل وحكي ما أنا أذكرين إني بلوجو جوريا أنت وحر بلا جد جينو كستو عديو عدي على سكت هاي وقت جد ولا سو حوار دبلها أنت كلو حوي دلكو أمنجا أيار كأكبة ومهمة هدوسن أمن جرينا دورش العميس أمن جي إن لقى الشقيه أنك وذا الشقينه وجود الدورش هذا أنا وحن كبر رجلينا يا أنت أيضا إلى حوك سعران إدا أمن جا الشق هذا كله إيه هذا أي خصيصه أنت أنا وقت اللي جارن إن حوك سعران محيري الشق هذا أذوح السعران تين إذن كأسكاله لقب قاجن تيل هذه أدب ما سنت شكرا سؤالاً ودي ربي وحيابه عقبوين كي إلا هذا إذا لسه قدبون هذه محاكم داداتهن قدومي قدومك المحايت وقدقة وعقبوين ك يعني هذا إنسور يعني إنكوري مت إلا هذا محيهن ومد يعني ودي ربو تنكالة لباتوين بدنا على شيء فعلها يعني وحبذا بهذا أنتي قوري سحمي قوري يعني تمام بدنا بحيان
إن فكترس كا أما حيابها إذا ساعدها يا أو يعني يدديله أم بدين يلا يا معايته إذا كل يرين كلين كراينا ترى هذان قف يو حط يا ليع كرايا أنالس أهان محا يعني بيس أهان أدوس لين كريسان إذا حالا بدن هوست إلى إجران محا عد عد أولي كرتان تاسي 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 تاس فكترس كاس فكترس كاس وهذا نيجاتيف أو بوزيتيف وسو بدل كرا فكترس كاس أو هوستايل كا ساس ونقول كرا أو أتكوس لين كرا إنسان إن دورشو قفي يوم هاي تو حرة قفي عدة مدة كلا إن أنا وقف أهان أدبا يعني رنتي أن أودنين لها يعني أن أودنين هيا إن لجارو دورشو قفي حرة محاي قفي عدة أو حرة محاي لي وساوشل توحيا وبنا لقبي حكر لها لكن حال هذا الجرا محانو نجس عيد كراي وسواش إذا إن أن محاي تهولاس أنا وبعنا قدروفها نوهرسن أو هستير كأن أجنا أنت كالوال وذيري تنا توقف صار نقضي مركا وحن رب العالمين سوكو وبالله توفيق وسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته أماني بوجات قذف قوار مرك قوار يس حكومة أم برلمان حكومة هالنقطة فدرال أم مد دولة قبل هالنقطة wax shaqo ay ku leeyeen male sharci ay u haystaan male inay cadeeyaan doorashada goortay dhacayso iyo markay dhacayso iyo sa u dhacayso wax ay shaqo ku leeyeen sida u dhacayso nidaamkeeda sharciga doorashada soo cadeeyna baarlamaankaana soo ansixina hadii Ilaahay idmo waqtiga ay dhacayso la eeclaaminayna cid kale oo mandate u lama jirto oo aan gudiga doorashada ahayn gudiga doorashada aa sheegay maalinta doorashada qaban karo markaan la qaban karin ayda sheeg ay saga sheegay sida uu qoraayo dastuurkan qodobka G11G iyo sharciyada lagu dhisay gudiga doorashooyinka qodobkiisa 14aad hadaa fiirisid labadaas waxa ku soo baxaysa cid kale haday tirana doorasho sheegay ama eeclaamina inay aanay tahay wax aan dastuuri ahayn marka waqtiga annaka soo sheegi doona diyaarinaynaa waxa tiray deegaan doorashadan guud oo la sameynayo waa doorasho mugdi ah ee wala isdirdara tii kuntum iko qof aan isdirdaraaye tan oo Soomaaliyo dhan la yiri isdirdarid weeba dhamaaneysa barki Soomaaliyo dhan in la soo aruursado ma keenin kareys ma sahlanaanis xisbiga siyaasadiisa ku xirnaanaysa soo dadku u soo jiito oo kan sanawana banana at santuuq halkaas la dhigay waay xisbi kastana agent uu kan sanaa oo wardi uga ah santuuqaasid hadii agentiga xisbigaas uu dayaco waa wax kale laakiin asaga taagnaana ama ayada taagnaanayso oo u ilaalsanayso santuuqaas intii cid lagu riday wax ka tirinayso markii la tirayna wax ka xireysa markii goobta kale la keenana lambarkii lagu xiray haysta agentiga xisbiga uu haysta inuu iska fiiriyo santuuqa lambarkii lagu xiray inuu yahay in laga bedelo en waana doorashada adduunka ka dhacda waay wax cusub anaga aan sameeyneyna ma adduunka doorasho tana ka dhacda lama yiraahdo waa la isdirdiraysa doorasho loo sameeyna kursiga halkaas la iigey inta qabiilkayga ah ay doorato meel ay ka dhacdo Soomaaliya aheen ma jirto waxa waay wax Soomaali u gaar ah waay marka waxaan leenahay waxay noqonaysaa waxa la yiri xor iyo xaq inay tahay inay xaq tahay oo xor tahay macnaha santuuqa halkaas yaal ugu rid qof ka rabtid marka isdirdirid marka waxaan u maleynaa inaan kaaga jawaabi mana la isbarbaryaa caayo just xijaali aad uga mahadcelinaa runtii su'aal aad macquul u ahna weydiiyey isagana nabadgelyada waa waxa ugu muhiimsan waa nabadgelyada waxa ugu muhiimsan waa meel aan nabad ka jirinna doorasho ma ka dhacayso qolkan hadduusan nabad ka jirin annaga ma fadhineen mana ka hadalneen waa kala carari lahayn in nabadda la helo waa in nabadda laga shaqeeyo waa in nabadda la helo waa waxyaabaha task forces loo dhisaana taas waa waxaan in ka codsanaynaa inaan nagala shaqeysiin lana hay-adaha ay quseysa la hadashiin si arintaas loo xoojiyo iyadana oo nabadda ah goobaha hadda nabadana ay nabadoodaas u adkaato kuwa kalena loo sii helo iyagoo nabada in laga wada shaqeeyo waan ku dadaalaynaa waan qaadanaynaa waanadaada in arintaas ay suura gasho 4.5
ما سيدي لوغا غورا هيد بيسكال سؤال شادي ان حسبك وحالير وانو اسكو افسان هذا فورت قبيل وحانكسو رقميني انتاس او سنو من السهل ان انا هالمركب بودي كرنو لكن وحالير شرع دور شو انت ديل سوء قلاد وحا كجر متلاد السؤال لتران او انكلوسيف ايه عدنا inclusif adduunka waxaa looga yaqaan genderka ee dadka tabartayar dadka minority ga ah waxa saa inclusif loo yaqaan anaka inclusif waxaan u naqaanaa qabiil inclusif keen wax kale ma aha qabiil waa ma la iska wada arkaya keen kaas waa xeer hoosaad markuu sharci soo baxo uu yiraahdo doorashadu waxay noqonaysaa in mismetelad isu dheelitiran liiska xiran oo loo dhan yahay markii liira waa isaga imaaneyna xeerka aan sameeyneyno sidaan ka yeelayna marka 4.5 saan oga baxayno qabiilka ma kor inta koraan hadda joognaa ma hoosaan u daadegnaa see waxaa loo waxeeyaa waxa waaye xujo noo taala annagoo dhan noo wada taala guddiga doorashada keligiis uma taalo soomaaliya oo dhan ay u taalaa dadka aan la tashanaynan waxaa waaye baarlamentariyanka ka mid ah ada arrimaha siyaasadda iyo sharciyada adinka hoggaan u ah hoggaankiina ina qabsatiin oo aan fulisiin aan runtii jeclaan lahayn shuruudaha xisbiyada lagu diiwaangelinayo xujaale baarlamaanka sagaalad sharciga xisbiyada uu soo ansixiyey meeshaasay ku dhiganta sharciga xisbiyada fiiriya qodob qodob u fiiriya hadaartin guddiga imaada waxaan ka sameynay manuals hagaayaal raacayo markii la rabo in la isdiiwaan geliyo ku meel gaar ah laakiin waxa koobaya oo qoraya sharciga qaranka dastuurka sharciga xisbiyada ee baarlamaanka sagaalad uu ansixiyey madaxweyne xasan sheekna uu dekreetada ku soo saaray sharciga si fiican loo akhriyo website-ka guddiga doorashooyinka waa la geli karaa waxa ku yaala habka isu diiwaan gelinayo hagaha nidaamka sida waxa laga rabo kulli asagoo la soo koobay oo ku jira oo laga akhrisan karaa waxa naga maqan anaga waxa way hadaan soomaalinahay kulligeen waa ana xataa waa ku jira wax ma akhrino akhrinta aan ku dadaalno waliba adinka baarlamaanada yaa tihiin dadka shuruucda soo dejinayaan shuruucda aan ansixiseen qodob qodob madaxa ugu haya qodobkaas saasuu leeyahay adinka rabaa oo marka aan soo hor fariisano aan ugu qabsatiin oo dhahdeen qodob hebel saas iyo saasuu leeyahay maxaa waxaan u samaysan baysa versa yee noqon dhinaca kale yee noqon annaga yaanaan qodobkii sheegin adinkana qodobkii yaadnaan aqoon weyne haddii ilaah idmo walaalnimo iga tahay waxay iga tahay dad jaceyla iga tahay waxay iga tahay nidaam inaan ku shaqeyno intaaseyto inaan raal ahaada cusmaan caqabadaha iyo diiladuna weydii labadaa su-aaluna kala weydii horta caqabada noogu weyn waxaa waaye xarun aan ku shaqeyna ma haysano waa caqabada noogu weyn runtii oo baantana haysata oo dhibaato ku haysa sidaa annaka iyo xisbiyadii sidaa annaka iyo bulshadii isu arki lahayn meel sikuur ah oo nabad ah oo aan sahlanayn accesskeeda aan degannahay saa meeshaas uga bixi lahayn oon bannaanka u tegi lahayn oon dhismaha u heli lahayn taas caqabada noogu weyn waaye waana dadaalnay si kasta waa yeelnay ilaa iyo haddana weli waxba nooma soo ruubin haddana dadaalka waa wadnaa adinkana waa idinka codsanaynaa dowlado badanaa saaxiibtiin dad badanaa xiriir la leedihiin in arintaas nalagala shaqeeyo oo nalagu kaalmeeyo sidaan bannaanka u degi lahayn meel annaga iyo accesska uu aada u furan yahay aan u degi lahayn caqabad nooga weyn inay jirto uma malaynaa caqabadaha kale waxaa waaye qarashka dowladdo iska tabaryar dhaqaalaheeda alxamdulilaah sagaashankaas shaqaale ah inii sheegaa qof kasta bishi mushaarkiisa waa helaa bilna kama ee baaqato laakiin haddana agabka iyo wixii lagu shaqeynaya xoogaa kala dhiman iyo didiilada ugu weyn oon haysano waxaa waaye shacabka soomaaliyeed inay xoroobaan ay rabaan waxay aaminsan yihiin inaysan xor ahayn waxay aaminsan yihiin qofkii ayaga ay rabeen inaysan soo dooranin shacabka soomaaliyeed waxay rabaan doorasho qof iyo cod ah siday ku heli lahaayeen ay dariiqii u mari lahaayeen la'yihiin mas-uuliyada adinka saaran marka siday ku heli lahaayeen ay dariiqii ka heli lahaayeen inaa u fulisiin
يددیل کوی نمجری کرده هدود داد کی سومالیا دا آن ایران قبل لذا انت انتقنی کل وقت دگمایی که انتقنی کل وقت دیده دیاس برده سومالی دی جوکت آن انتقنی کل وقت قف کست و حلای مر اون سومالی دارش هل قف ای هل عدم کرده کرده ایله ویان گارسیا ریاضس این کارمین کردین تاریخ هذین نقطه حالا گشه که ولیت پارلمان کی تبنات iyo aqal kiisare historiga taariikhdaas uu sameeyay wadankii wuxuu ka sameeyay doorasho qof cad ilmu aday riyaalo waa idin baryaha idin gasho jadwalka waa mahadsantii ka waxaan rabay inaan ogaado matalada isku dheelitirka ah ama single constituency iyo deegaan doorashada dowlad goboleedyada ma isku raaceen siiba aniga waxaan ka soo jeedaa ama Soomaaliya dhan aan ka soo jeedaa laakiin ku suweysigayga Puntland waaye shirki garowe sharciye farabadan iyo sharciiga doorashada la isku hayo waa garan kara inaydan wasaaradda arrimaha gudaha aydan ahayn oo aad tihiin muxuu aha gudigii doorashada warbixin ma naga siin kartaan si aan ula socono waxa la isku heystay ee doorashada ma deegan doorashay ahayd ma single constituency ahayd hadii wax yar aan noo ifin kartaan maadaama idinkii aad nala joogtaan su'aasha kale aan qabana waxa waaye sida gudoomiyaha ay ka dhawaajisay example inay ka gashay iyo in kala ma garanayo markay ay sheegayse meel walba waan tageyna sagaal goobood oo muxuu aha la calaamiyay ama la calaamin doono sida sool sanaad iyo ay tiriq galkacayo oo khilaaf ka taagan yahay inta aan ogahay galkacayo noorad iyo saad bay u kala baxsan tahay saadna galmudug bay raacsan tahay nooradna Puntland bay raacsan tahay haduu khilaaf doorasho hadda uu jirana waxaan jeclaan lahayn in loo kala cadeeyo wabillaahi tawfiiq aad u mahadsantahay een si kooban ayaan dhowr xabo u weydiinaa insha Allah aan rajaynayo een su'aalo badan oo aan qabayba in teamkii igu horeeyay een colleagues ka ay ka jawaabeen ay weydiyeen lagana jawaabay ee su'aashu koobaad waxa ku saabsan tahay aqalka sare xisbiyada iyo aqalka sare ayaa isku kay qaban la ma waxa keenaya ma aqaan een faham xumideeda een aqalka sare iyo sida xisbiyada la isu waafajinayo saaxiibadeen anaga iyo golaha shacabka marka laga hadlayo xisbiyada hadda abuurma sida nolo kala xudxudana waa kala duwan perception kala qabo aqalka sare iyo inuu xisbi ku soo baxayo ayaa dadka ma taqaana faham gaar ah uga baahan een su'aasha sababta loo keenay waxay tahay hadda inta badan heshiiskii bay dhabo een gudiga hadda sidii ay sheegeen een rayil caamka inta badan een sharciiga draftiga ee hadda ma taqaana golaha shacab shari loo qaybiyay wuxuu sheegayaa een single constituency ayuu sheegaa single constituency aniga waxa laga rabaa inaan deegaan doorasho gaar ah oo la yiraahdo koonfur galbeed inaan metelo sidee ma taqaana isku waafaqaysaa single constituency iyo inaan aqalka sare ahaado dowlad goboleed metelo waa su'aal jawaabteeda dastuurku way ku cadahay waxa laga soo dooranayaa ayuu leeyahay qodobka 72 inuu yahay umaleena deegaan doorashada gaarka ee dowlad goboleedka uu metelo ayaa laga soo dooranaya een sidee marka labadii aqal midna uu noqonaya madqaana general een midna uu saan u noqonaya sidee xisbiyadii madqaana ma laba liisay kala geysanayaan oo midna dowlad goboleed la geynaya mise aqalka sare kuma wajiraba madqaana liiska xisbiyada ay geysanayaan oo 275 tun baa meel walba arkaa sababtan saas u leeyahayna waxay tahay een sharciga qabyada ee sharci loo qaybiyay golaha shacabka wuxuu sheegaa tusaale ahaan 107 ee golaha shacabka qofkii hela xisbigii hela ayun baa madqaana ugu yaraan 107 xisbigii hela ayaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya ama golaha shacabka mid noqonaya aqalka sare xisbigii hela intaas lama dhihin kuma jira miya xisbiyada madqaana wax xisaabsana miya maadaama aqal sarena la dooranayo gola shacabna la dooranayo doorasho one man one vote labadaba dastuurku uu qabo sharciga draftigana hadda aan aragnay labadaba ay sidaas qorayaan waa xisbiga loogu kaliya one person one vote maadaama uu yahay xisbi kaliya maxaa loo yiri golaha shacabka 107 ka helo maxaa loo yiri
oo inta kale ma la iska daayay meelaha su'aal ayaan ka qabaa oo ah labada in aqal iyo doorashada iyo xisbiga say isu waafaqayaan single constituents iyo state constituents say isu waafaqayaan gaar ahaan aqalka sare fox keda technically hadaad wax naga fahamsiin kartaan su'aasha labaad waxay tahay in waxa jirta in sida aad sheegteen xisbiyada kumeel gaar isu diwaan galiyay si ay u helaan diwaan gelin rasmi ah waxa loo baahan yahay ugu yaraan inay iska soo diwaan galiyaan 9 gobol 18 gobol ka tirsan sidii ma taana sharciga xisbiyada uu qabay isla markaana ay helaan 10,000 oo codbixiyaal diwaan gashan ah si taas loo dhaqan geliyo xisbi kasta waa inuu shaqeeyaa oo hawshaas uu dhaqaaqaa looga baxo xisbi iyo qof boors ku wata looga baxo xisbi rasmi ah loo noqdo taa diyaar garowgeeda laba dhinacba ma taana way ka socon laadaa dawladda federaalkana dhankeed way ka socon laadahay oo dhiirigelin badan ma leh xisbiyada lama dhiirigeliyo dawlad goboleedyadana waa badiideen mid walba warqad bay soo saartay waxay tiri nolooma imaan karo simbali waxaa fiicnaan lahayd in xisbiga la diido in gudiga doorashooyinka nolooma imaan karaan la yiraahdo ayaa ka sahlanaan lahayd si sheekada isla xiranto xisbiyadiina waa la diiday gudiga doorashada meel walba mataqaanaa goobo codbixin bay ka hadlayaan sidee xisbiga mataqaanaa adiga aad doorasho qaban lahayd bu hadduu kaa haro adig keligaa maxaad meesha u tegaysaa marka caqabadaha dhanka ka taagan oo dowladda federaalka nafteeda aanay dhiirigelin badan wadin oo dhanka xisbiyada ah oo ayda nafteeda laga yaabo meelo badan mataqaanaa inay wax la yidhaaho freedom of speech-ka culays badan uu ka jiro iyo hadalka iyo isu-imaatinka ayadoo dastuurka uu guarantee gareynayo dowlad goboleedyadiina ayba diidan yihiin oo warqado la soo boodeen arintaas ayadaa maxaa ka tiraahdeen farsamo ahaan mataqaanaa shaqada aa wadaan iyo soo iskama hor imaanayso su-aasha saddexaad waxa ay tahay caqabado badan ayaa jira oo shirki garowga haddaan ujeednayo siyaasiyan aan rabnay in bal xoogaa la isku soo dhawaado iyo meelo badan sidii senatorka hadda iga horreeyey uu sheegayba culays badan waxay ku keenaysaa waqtiga hadda idan qorshaysan technically hadhowdii mataqaana dib u dhac badan bay keenaysaa waxaan marka qof walba uu akhrisan karaa in culayska siyaasadeed ee jira amni ay jira dhibaato jirta iyo in qof iyo cod la yidhaahdo ay waqtigeeda qaadan karto ee loo baahan karo mataqaanaa ama waqti kororsi ama wax kale marka aniga optionka ila furan wuxuu yahay waqti kororsi ilama furnee waxaa ila furan maxaa kale maxaa badiil ah haddii la waayo qof iyo cod maxaa badiil ah technically adinka siyaasiyan go-aan kama gaari kartaan laakiin tala ma ka haysaan oo haddii la waayo qaabkan haddii la waayo qaab kale oo looga gudbi karo oo 2020 xildhibaano lagu keeni karo oo madaxweyne lagu keeni karo maxaa farsamo ka haysaan aadaad umahadsantiin intiisaan kusoo kooba gudiga baarlamaankii aa ilaalinin oo soo ansixiyey baarlamaankiina soo ansixiyey aan gender balancega ilaalin markii horeeto walaashay shukri wuxuu tiri garow meeting warbixin naga siiyey garow meeting adigaan kaala midnahay kama aanaan mid ahayn shirku kuma aanaan jirin shacbiga soomaaliyeedaan kala mid ahayn say shacbiga u maqleen oo adigana aa u maqashay aan u maqalno wax dheeri aan kugu zaa'idin karno ma jirto haddaan ku diganahay meeshaa adiga taladeeda ku jirtidaad aad fadhiday meeshaa fadhiday wixii looga hadlay uga hadli kartaa go-aankii ka soo baxayna 3 dowlad goboleed waa tay fariisteenay soo saareen qoraal qoraalkaasna waa wada helnay marka waxba wax dheeri a kama haya aniga oo aan ka hadlo gaalkacyo waxaan ka hadlayna waxa waaye degaan doorasho hadday noqoto gaalkacyo waa hal degmo waa gaalkacyo officially laba degmo ma aha markii la raacayo dhowr iyo 90 degmo muxuu ahaay 1990 ugu dambeeyey markii la raacayo waa hal degmo marka waxyaabaha aan singalka u doorano waxaa ka mid ahaa degaankaasoo kalaa jira oo hal degmo ah see ka yeelaysaan ahayd waxa tusaalaha waxaan u keenay maahanay khilaaf iyadu iskhilaafsantahay isdirirsantahay ama isuxeysantahay ma ahan halkaa hal degmo ay ka tahay waa ila fahamtaa umaleyna ujeedadeena waxaan ka rabnay
هل دقمة وهاي هدال هد وحاء وقت تجنب وهاي وحاء وشرع الدور شوينك وقت تجنب وهاي إن كراس الدقمة لا تجينا سوامالي أرنا لا تيجوا حسبي هذا. سناتر حسين سالو كلا بحنا الدور شوينك قولها شعب كأي أقل كسر أو أنت بدن أول جهد لهاي الدور شذا هل قف إيه هل قط أي تهاي أقل كسرنا سالو كسر درنا إكو كسر جناند ميسا إسوع إيمان إسا أرت بارتو سلام كسينا يا دور شوينك أدونك أه ساوث أفريقيا دا سوق هذا تل برلمان إقبتها هل كاس برلمان وسدح بقول لو بقول كمد أه سينجل كونستيتنسي على قصور دورتها ودن كمان على قصور دورتها دجال لما ديجو ودن كالا ديجا ساوث أفريقيا ديجا تقولك استي إلك استي ملك استي مل لقى قد بحنا هذا سعيدة نوغي من دور شدو دور هذا إهد سعيدة جوغي وكسو قيب قاد بقول كمد أنا سود أفريكا سيمي فيدرال عمل واي ما أهن فيدرال بروفينس سيلي هذا بقول كاس نوحا لغسو دور تا بروفينسيس مارك دور شدو لآذا أي مارك وحاتيقا أي قوبتا قد بحنت وحاتيقا أي لابن ليساتيقا أي ليسك قود أو لبذا بقول أه يوحاتي جاي ليز جار أو دجان كاس بروفينس كاس أود جار حسبي هذا أي حسبي أنا على الدور تاع قفل ما الدور تاع أي كنا حسبي كلوس ليست أو حسبي على الدور تاع نيجيريا أنا قلت جاي أنا الدور شدو ذا وحا سجد وحا لكينا يا دور شد برلمان كأقين قلها شعب كأ وحا لكينا يا دور شد السناتر كأ وحال كينا دور شد مدحوينها سد حسن توقات هالي دور شد مدحوينها اي دور شد اقل كا نقولها شعبك ودن كدنوا كمي دي سنيا ديغان ديغان كودوا لكن دور شد سنتر كا ديغان كاسا اسكال او دورنا انت وحا كسو بحي دون سيد الله دورنا حير هوساد اكسو بحي دون حير هوساد اكسو بحي دون كنا xeerosaad ka adaa laga raaba marka Soomaaliland meesha gelin leh wax laga Soomaali u wada taalo oo laga tashanaayo sida ay doorashadaas u dhaceyso sanadterrada deegaanadooda laga soo doorana hadii ilaahay Soomaaliland hadaba waa joogaan waa la soo doortay waa sanadterro waana gola shacab xalaa u heshay markaas xalaa u helaysa laakiin ilaahay idinkis hanoo soo hormar ilaahay hanoo soo dijiyo oo soo dharbaax inay wada hadalada yimaadaan lagu heshiyo taas aan la ka barino marka nidaam ma jira aqalka sar lagu soo doorto nidaam ma jira balaa shacabka lagu soo doorto waana manhiin anaga dad wax bilaabay hadda sida loo dhaqmaa u dhaqbeyna hadii ilaahay jira xisbiyada anaga waa rajis gareynay sharciga aan faraay inaan rajis gareyno hadii aad dhageysanaysay maxaa ahaay soo jeedinteenina waxaan ku jiraa wax kasta oo farsamo ah waa diyaarsiin maalinna uma maleeynaa inaan dib u dhaceyno markii farsamada la sameeyay laakiin arrimaha siyaasadda la soo xalay arrimaha siyaasadana mas'uuliyadda gudiga ma aha waa sheegna waa idin soo gudbina dadka xalka keenayaana kamid tahayna hadii ilaahay idmo madaxdeena yatiin mas'uuliyiinta yatiin aqalka saraatiin xalaal idin ka rabaa inaad keentiin annaga mana loo tababarin mana ku shaqeyno umana jeesanin mana hayno haddii qof ii cod la waayo in aan balan bi kana talin karno farsamana ka keeni karno kana hadli karno wax aan qof ii cod ahayn annaga kama shaqeyneyno kaasaana loo tababaray qofku wixii la tababaro waa inuu sameeyo meel kale iska wax kale maan qarda daxsanaynaa shaqadeennu waa magaceenaaba guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka oo ka shaqeynaya doorashada qof iyo cod dariiqasan ku soconaa su'aashaasna 20 jeer ay weydiisay saas aan hadda kuugu sheegayna kuugu sheegay senator oo raali ah way dhamaatay Soomaa ka gudbiyay
قديا ما ذا حبنا نادي أبي مهتمين هل كواحد نوقي ما دين واحد يدور بحني النسيان إن جونا إن سؤال ويدينه سؤاله هنا وان ويديني هي جونا وينو جوابين وهم في ليه شركة نقول كمان أنتو كسب سنة إنت هسيهيد أبي أبي مهتمين سنة تردنا أبي مهتمين شركينا الكاسوين نوبو حرين يهي أهدي أدباد مهد سنتي.